وزير الدولية عدالة مامول قبلات كهير شبه لحلبان خليف مومن طوحو أيامان تا مقالة مقدشو قير يوضي عذر كورونا فيروس أوكو دعاي خليف مومن أيا كمي دها سقال كقف وزارة عافمات كصوماليا أي جمعيه شاعة كقاطين لغيه لعذر كورونا فيروس مزوريين كتيسان مامول كهير شبه له أو دور كواسي والله الله ورباهين تا أيا حقيقي قير ذا خليف مومن حلبان خليف أيا تضبات كي هوري لغسو قاضي مقالة مقدشو kaddi markii uu ku xanuunsaday magaalada Jowhar laguna arkay astaamaha lagu garto cudurkan COVID-19 waxa uu noqonayaa qofkii labaad ee inta loo yahay gudaha Soomaaliya ugu geeriyooda cudurka coronavirus khaliif ayaa cudurkani ku qaaday gudaha dalka mana jirin wax safar ah oo dibad ah oo dhawaan galay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in uu bilowday faafitaanka cudurka bulshada dhexdeeda ama bas loo yaqaan community spread waxana laga cabsi qabay in cudurkani uu gaaray dad badan oo ku sugan gudaha magaalada waxa jirta cabsi xoogan oo sidoo kale la xiriiray inay jiraan dad aan laga warhaynin oo cudurkani uu gaaray ama dhintay iyagoo aan la diiwaan gelin shacabka Muqdisho qaarkood ayaa warinaya dadka dhintay oo lagu arkay calaamadaha cudurka balse ma jirto cid xaqiijin karta maadaama oo antijaabo la marin Abdirashid Maxamuud Maxamed Abdirashid Hudud wararka Television ka caalamiga Star TV